safiirka dowladda Jabuuti oo fadhiya Soomaaliland ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa Xuseen Umar Kawaaliye oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray dadweynaha ka soo jeeda Jamhuuriyadda Jabuuti gaar ahaan dadka howlgabka isagoo ugu baaqay inay si degdeg ah u yimaadaan xarunta safaaradda si loogu diiwaan geliyo isagoo arrimahan faahfaahinayna wuxuu yiri anigu waa Xuseen Umar Kawaaliye oo representant diplomatic u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti waddanka Soomaaliland magaalada madaxdiisa Hargeysa waxaan xaqani aan uga dirayaa baaq amba ogeysiis aan gaarsiinaya aan u sheegaya muwaadiniinta reer Jabuuti ay in retreatiga inay yimaadeen bisha 23-keega ilaa 27-keega xafiiska aan ku leenahay Hargeysa inay yimaadeen xafiiskan wuxuu ku yaalaa masallaha Sheekh miskiidka Sheekh Mustafa Guuleed agtiisa haddaba waxaan jecel lahay walaalayaal inaad timaadiin oo isdiiwaan gelisiin si niniga mara fiidin niniga mari jiray ee retreatigo laga mari jiray sanadkii. Xuseen Cumar Kawaaliye hadalkiisa uu sii watay waxaanu diray fariin la xidhiidha munaasibadda ciidda ee nagu soo aadan isagoo u kala diray madaxweynayaasha Soomaaliland iyo dalkaasi Jabuuti iyo guud ahaanba shacabka labada dal isagoo dirayna wuxuu yidhi talabaad waxaan kale oon xaggan uga dirayaa hambalyadii Rabadaanka iyo ciidda mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee Khatre Maxamuud Xayid iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba iyo reer Jabuuti oo dhan adduunka xagga uu ka joogo meeshay doonaan baha jooga. Waxaan kale oon xaggan uga dirayaa in Rabadaan Kariimaan ka lahay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marwadiisa iyo xukuumadda Soomaaliland iyo shicib weynaha reer Soomaaliland oo dhan meeshii doonaan baha joogaan Ramadaan Kariim. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.